انا وائل معنا يعني نصدق انه صدقوا عروري قاعد شذي كتشرت الصوماليا عبارت كتشرت and وركنا نصح الله وحن كويري please وحن راذنا يا جروب يعاونتو عن صار لقينا عن الباب هسوكر عنا عن صدق عرورنا مركا الحمد لله ما انت ساعة كذي هران ساعة سمينة أوصل وحن كتشالنج جري إن أي قصة عن تاني محل دي هجري قاعد شاسن إن عن سخوتين إن لقينا سان قدر من حنونك ما انت كتشل الصمالة إنك سلدري يمكن أفرس عقير كقيرين عين dadna dadna maalmeed lugeynayeen oo tuulayn kal inta ka soo baxay tuulo kale ugu lugeynayeen biilaan iyo cunto la'aan markay 4 saac ay qaabili waayeen markay imagine dadka waxay ku jiraan maanta marka taano ka soo gudbay waxaan ka bilaabay horta dadkii garanayay way garanayaan dadkii garanayay magacayga waxa uu lahaa Muna Khalif Sheekabu and halkan aniga waxaan ku qoray Columbus Ohio 2006 ki markaan ka qalin jiray high school markaan guuray Columbus Ohio oo guuray Minnesota نشأت جامعة كديفتي، هو يكون أخذ يعني university كدمي and also business كمل على. الحمد لله life كي was good and أنا قلنا أنا ويا راح نكسر بحي الصومالية صدق سنة شري خوحت لي مو صومرنا لكن حسوس بدل ما أقول لي مركا حنول بدل ما يقول هاي سنة شري مركا الحمد لله and business woman بناها and couple times لما كنا حنبلع لنا عن qaato safar aan galo China, Dubai, kadibna Soomaaliya inaan aado. Soomaaliya markaan aaday maxaa la dhihi jiray waxaan ka fikiray inaan business aan ka furto. Sababta tahay dad badan marka halka ka soo codsada design-ahayga. Marka koobka hore was kind of xilahed waxa ma wadan ahaan Israel wax gadan karin way. Waan aaday, alxamdulillaah, nimcada waan arkay. Kuta badan markaan ka maqanahay magaaladii ama wadankii xumaatada iyo waxa fool xumo way badan tahay aragtintiisa badan waxa quruxda badan gudaha ku jirana aragtintiisa yar doonay sama arkayso quruxda Soomaaliya oo marka aadid horta aniga quruxdi hore oo Soomaaliya markay hooyo iyo aabi iyo halka ay joogeen intaan aan imaanin ta ma arkin chance dumu lahayn ma u yeelan unfortunately I was told historial bal yaaga sheekay in wadan masha Allah history gani marka dib u raacda wadan oo dalxiis loogu imaan jirayna ahayd Soomaaliya ala kula xaal marka waan jecleysada oon kuna noqday dhowr mar hataa business inaan ka bilaabo as well kadib waxaan go'aansaday oo wadannimada iyo Soomaalinimada soo galay marka dhowr mar aan ku noqdo waxaan dareemaa something different mareyka markaan joogo inkasta halkan ku koray waxaan dareensanahay inaan joogo adiga waan qaloodaa waan ka qaloodaa haddii garanaysin qalo meaning marka like I feel like I'm not home in cunu hooyadeed ka maqan tahay oo kale markaan Soomaali joogana niyadeed way idigal tahay alxamdulillaah marka inkastay qaraxa iyo waxa aan maqlaysin is true waxa way jirtaa and but as well adana quruxna way jirtaa iyo dadkan oo gaajaysan hadda arkaysa marka u tagta xataa inay biil aan la dhimanayo ma aha inay way qoslaayeen xataa marka la hadlaysay ay ku faraxsan kula hadlayaan they're happy sas etay ko gaachesan on high be happy time intana waxa lagu dhahay qofka buri degan oo cunta cun cab la dhahay ku dhaysa stress ala soo halaysa maxaa haysa maanta ku dhaysa muna stress today wallahi ma kici karo aniga oo dhan waxba iga si aan very stressed waxa bilkiiba igu taagan waxba ku taagan leh at the same time wax walba haysataa Soomaaliya aanaysa maanta waxa ku qoracanta ugu qadaysa haysatid ma ka fikiraysid adiga tomorrow dibna ma ku haysa there's no stress bil ku soo lacay waxa ma jirto stress ma jiro waan walaan asaasi soconaysa marka wadankeena horta waxa fool xumada badan way badatay alxamdulillaah we have a beautiful land in fact wadankeena waxa way adun weynaha reserve asset u tahay waa meel ay rawan e backup u tahay Soomaali in a horumar gaarta mar roo sabtay tahay marka wadankeeda ka bilow waxay rawan way ku xisaabtamayaan asadka ku jirta Soomaaliya research badan baa laga sameeyay Somalia is one of the richest lands right now but unfortunately dad keenay ma aragno waxa wanaaga ma aragno qabiil kasta oo sheegaysa haddoo kale qabiil naas ku dagaatano haddoo qof maxaladii jira isku day inuu soo kaco wanaag sameeyay in xumaato laga sheego qofka la nijibiyo maxaladii jira dawladda dawlo in way jirta
harta maanta meesha aan taaganahayno amise ani aan ka soo galay haddana dumarnimo dad baa keeneen ma aha inay iska imaadee dad eberka hore a woman wouldn't take part of to become an MP but dad baa ka soo shaqeeyeen dad baa u dhinteen dad baa maxaladihii jiray oo dadkooda u waayeen marka dadkii hore isoo waxeen xushmad bay naga mudan yihiin oo thank you bay naga mudan yihiin inaan cayno amse dhono dowladdaas dadka bay dhacdasaanay dhacda maaha wax walba dhaco individualba lagu xisaabiya dowlad dan dad dhan ma loo dhihi karo xumaata bay sameen bikaas maanta meeshaan taaganaan horumar weye maanta inay 51 oo dadkay ka mid a inay soo doortaan waa horumar aan gaarne oo soomaaliya ay gaartay so that is should be recognized taas wax laa saas ay tahay maanta markaan lugeynaya and wiilka maasha allah ay caawinaya oo la lugeynaya horta dad yarbaa soo baxeen alxamdulillah waanu ku faraxsanaa bikaas degdegay waxayn ku bilaabatay markaasa wiilka wuxuu dhahay gabawaxaweye maxaldi jir xildhimaanad markaasa odayma wuxuu igu yiri ha sheeganitaa ha dhihin xildhimaanad baan ahay marka waxaan ku yiri sabab markaas wuxuu dhahay dowladda waa saan isaan isaan ana waxaan ku dhahay dowladnimada tahay dowladda ku jira ku dhahay waa xisaabsan tahayba so markaad kuwii hordaa caynaysaan ku dhahay that's okay aniga laakiin waan ku cusbahaa arrinta aan ku iri marka wax yar ii kaadeen ku dhahayeen calaamadahana saarana hadda an trying teeda kalena waxaan ku dhahay maxaa la dhihi jiray qof kale haddana wuxuu igu dhahay xildhibaanada meesha maraysa amse you should be in the office or something we read markaas waxaan ku iri that's the change that I'm bringing maanta xildhibaan iyo xilmo qaadanin inaan kursi aan fadhiisto iyo qalin aan qaato oo maanta dadka abaaraha oo gaajo u dhimana inaan kor ka fiiriyo oo kor ka amro inaan la dareemo dhibkay qabaan oo maxaa la dhihi jiray aan I put myself in their shoes baan xildhibaan u qaatay kas hadday tahay nabad iyo raaxo iyo luxury life baa nolosha aan ku noolahay wax iga maqnaaya ma jirin markaa mareykanka joogay marka hadda aan soomaali aan imaado xil aan qaade in aan kasii qaado nolol raaxa maa u imaanin inaan dadkayga caawiya baan u imaado haddaa saas tahaano nolol luxury life aan haysto mareykanka oo xabad iyo qarax aan ka fikiray inaan ku noolaan lahay marka I didn't come in aan maanta maxaa la dhihi jiray xildhibaannimada iyo madax iyo in aniga ay ila tahay a big deal it's not a big deal to me what's a big deal to me that I make a difference qof cunig yar amas maamo soomaaliya maanta gaajada dhimanaysa inaad bf-ka ugu qabto oo maanta biyahaas ku nooleysiiyo is a different for me marka maanta aniga in 10 sano ama 20 sano waxay dhacay inaan ka hadlo ma u imaanin dhammaantan waa is ognahay waxa maanta soomaaliya ka jirto gaajada ka jiro anakan dareenkiisa really masibara markaa aragtada in yar aloosha kugudoomeysaa is dhahaysaa you can't even look at the image waa picture ahaan but imagine if you're actually there haddaa meeshii aad joogtid oo arkaysa qofkaan life u arkaysa hortaada ku dhimanaya say dareem leed masibarkii aad fiirin karin it's I can't even explain the feeling. It's painful. Wallahi maanta haddaa arkeed waxaan soo arkay intaan lacag qaadatay dukaanta aadad cabaayad kale ma soo gadan lahayn. You wouldn't even buy cabaayad because you're preparing hadees ay maanta shinkayga qofkana siinaya birina aakhira iga dambeyso you don't even want aakhir adduunmaba ka fikiraysid ba. When you see people die in front of you, qofkana adiga maanta xoog kala duwantin ma jirto. Teeda kalena maanta qofka gaajaysan gaajo la dhimanayo iyo adigoo direct meeshan la fadhiisid there's ilaahay adigu abuurto asaga abuurto ma weyn cunto inoo siiyo this is a test the hard way to you to me that can it is a test qofkaas dhimanayna imtixaan waa la imtixaamaya oo gaajada la dhimanaya sabirkiisa waa lagu imtixaamaya adigana directada lagugu imtixaamaya everything that you see ilaahaygana awood buu leeyahay maanta ay qofka inoo darajiyo everything but is a test to all of us waxaa la dhahay waqti wax maxaa la imaanaya qofka dilayo walaalkiisa wuxuu ku dili la garanayn qof dhacayo qof wuxuu u dhacay ka garanayn dad maanta waxaa jiro dadka gaajada inta lacag magacooda ku aruursadaan ee lacagtaa gaarsiinayn oo qof gaajaysan lacagtiisa oo dadka u soo niyeysada maanta ay gaarsiinayn oo qofkaa qaato oo intuu gurigiisa aado istareex ku cuntee oo iska saaxdo oon kaana mayna qof ka dambeynin oo kale waqtigaa baa imaanaysa allah and we're in that right now waqtigaas baa hadda ku jirnaa marka in soomaalinimo inta iska dhaafa xataa islaam walaalkaagu gaajo la dhimanayo adoo dhereg dhereegsan
oo cunta waxaa cunta cabtid haysatid inaa iska fiirsatid oo maanta markaan ku imaado lacag lagaa qaado aad dhahday shalaan bixiye amse daraadan bixiye the only thing oo aakhir ku anfacayso is sadaqo. We spend thousands of dollars yearly or monthly. Bananka, tawil ku dhaafta. It's not in your saving account in aqrabu ku jirto. Laakiin maanta $1 aad bixisa waxaad dhici karto inuu ku seef karayso aakhiro oo niyadaada ka soo go'day. Maxaa la dhihi jiray hadday abuur wuxuu ku kaftamo dhaymuna Soomaalida iyo adiga inta follower ku raacdo yaa badan. We all have Facebooks and social media and we have thousands of followers. Like in the day of need, you don't see those people. You have 100 followers, you might even not get 5 people. The followers that you have on Facebook or Snapchat. I would probably Columbus barban maanta inta joogi lahayd. But unfortunately, that's not real friends and that's not reality. Marka xaro qof walba oo Soomaali ah maanta qolkan ku jiro in maanta gaajada dhacday iska soo qaad inay tumaado kugu dhici karto u baahnaanaysa caawinaantaas oo kale maanta qofka la caawinayo. Ha ka masuugin daalka aad haysatid inaad maanta walaalkaa ku caawintid. I'm sorry. The thing is, markan image ki I waxa markan xasuusto because I was actually physically there a couple of days. It's different. I don't have to encourage me waxaan ugu siinay dhamaantiina inshaAllah. Matter of weeks and months when I dhaafaysa inshaAllah. Markeena dhaaftana in kana wadankeena aan rajay aan niyada ka shatiin inaan noqon doontiin inshaAllah. Maanta dowlad inay soo baxdo Somali miracle ka samayso don't expect it. Hal qof wax ma qaban karo. We have to work together. From you guys caawinaad baan igaaga baahanaan as a dowlad haddaan dowlad xag badan ka hadlay. Maanta Farmaajo ma aan ku dooranin because he was the favorite person in baarlamaanka oo ugu fiicnaa ma ahan. Actually, as when it comes to baarlamaanka, a lot of people was against him. Laakiin qof walba qof baa ka dambeeya ani hooyo dhashay aabbahay dhal walaalaan leeyahay. Because of my family is why Farmaajo have my vote. Hooyada xadhi hadda wax kale way ugu dhihin baa ducay hawaar bay ugu dhahay waayo waxaan ku dhawaayay garigooda waxaa dhisa hafta bay ducay hawaar. But this is not personal ku dhahay, this is politics. May hooyo ducay hawaar haddaa duca rabtid Farmaajo dooranaysa, haddaa hawaar rabtid haday ku jirta waxaad dooran. Hadaan Farmaajo aan doorto dadka kale ee doorno soo bixi waa ilmo hawaar kulim igu dhacaysa. Marka alxamdulillah shacabki ku imaada Farmaajo, the reason why Farmaajo is the president is because of you guys. We heard your voices. And when maxaa dhihi jiray, when we heard your voices and we did the vote for you guys. Inika naga socon, inika na matalna. Because of that, haddana waxaan ku you guys have our ears. Mar kastaba taladiina maxaa dhiji waxaa soo jeedisiin waxaa ku soo darsanaysiin. We always ready for it. The reason maanta meeshaan u joogo inaan ii sheego Soomaaliya waxa ka dhacay iyo gaajada ka jirto. Kadibna as well wanaaga iyo quruxda iyo I'm sure there's a lot of businessmen sitting here, they're interested in business ka too. The business part of it is booming. So kasoo gaar inta lacagta dhamaan. Inshaallah ani mana weena nagu dheeraado ayno maanta dhan inta fadhiisteen aniguna I'm not feeling too well today. Marka waxaan rabaa inaan horta thank you so much aad ba u mahadsantihiin short notice ka ku imaadeen and it wasn't planned. Waxaan mala diyaarinin anigana ma aan rabin ma garanaysaa in waxaan soo doonay xalfad waxa lagu sameynaya waxaan ka jeclahay in la sadaqeeyo. Markaan ka imaanayo masuul ka soo deganaa asxaabteeda dadkayga waxay dhaheen maxaa sheegu ismarkaas soo socod airportkan kaasoo dhaweyn lahayn. Markaas waxaan ku dhahay weligii ba imaan jiray miyay soo dhaweyn, had maxay soo dhaweynaysaa. Marka hadda waxay ku dhahay xildhibaan baa tahay. Markaas waxaan ku dhahay no I'm still the same una
I'm just working for my people. أقول لها هذا إيه كله أنا أسكون شقينتي لكن هذا كي يكون شقينا يعني. مركا. It doesn't make any difference whether I'm a man or not. I still would like to be treated the same person. أني كمان تحاروا إن اللي وش رفوح عن هوشان عن سمية أمس عن سمية. إياه وحتى اللي وش الفكر إن حد يهجر جري. بلان كانوا تاجر الباك كراع عاي. وستقد إن أود مساكين توأرورنا. حد ما نما عن شان عن صوخ هذا اللي وش رفن. The work is what's important. Thank you so much. أبا ما سنتين. سؤالنا داقب تين ديار بنوهاي and حق قبيل إيه وحص ديار مويل I'm still studying قبيل كي يقول بانبرانايا مركا الحمد لله and سمالي ما يقول حبضان واي مال وعن واي إن شاء الله وحال جينا كل جينا إنا مر نغسو الدبيو ولو عنو الله ما عندي مانين and دادو حيقول هيا سمالي دا أدو حيلا هيا أسعفين مسونا قولي سيدا نفس تمر بحيسة ما لك زاد شو تقولي ما نسا it doesn't matter ماشي ده ده سمارة تاي هدا مريكان تاي ما ك إن death will not say okay قف كمريكان وتشوجا سك كقلي سمارة قف كتشوجا كوفو ده قف كسوق قصة it's the same everywhere you go ما كده مش هكا بقنا عقل ولا هذا تاع عقل غير بقيس إن معك تلا صدق لازم قصي بحصو سيف كان كنت نروح كوكش العقل سيجيسو تعب كوك بعدين يسوي مشان